بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يالكسو دوادا واركا هابين اي تلفشن كرئيس قوضة بضاعت كود داون دونتان وحاكمدا دولادا الصومالية وشاعسين اي مانتا دلك ديب وسو عليسي قيب كامدا عيدا كي توبرك لغو قادي دلك إلتريا عيدا مدا دولادا اسيب بوحدو لغو ريغي دق مدا رون إرقود اي قبل كاشاب اي لاحدحي مد كامدا اهدر والادا قدو ميه هوري اي قولها شعبكو اسكو الشباب لامها أمنيغا دولادا هو قعانتا كوردي غير رق دعكا جيسان إيا حافظها كويا لما قالدا مقدشو قوضا بداس إيا خواكا لأو فاحفاسان إياد كود داوان دون تانوار كيغي كسو دوادا واهقاق داود يال عانو كوب اللون إيا دولادا الصوماليا هيا ماانتا شاكتاي إن غيب كاميد إذا مادي توبرك لوغو قادي دالك إلتريا سير رسمي دالك ديب لوغو سوعليي وزيرك غاشانديغا حكومه الصوماليه او شير جرايد ورباهنته وقبت ايا waxa uu sheegay in dhalinyaradan laga keenay dalka Eritrea ay qayb ka noqon doonaan dagaalka dhanka Alshabaab ee ka socda gobolada dalka. Bismillaah alhamdulillah wa salaatu wa salaam ala rasuulillaah wa baad rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdata min lisaani yafqahu qawli. In guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogan salaamullaahi alaykum wa rahmatuhu wa barakaatuhu sida aad la socotaan dalka wuxuu ku jira dagaal aad maaragta ku culus oo lagu la jiro khawaarijta ee ku soo duushay dalka diinta iyo dadka holgaladaas oo khawaarijta ee lagu la dagaalamayo waxay ku socdaan si aad u qiimo badan oo maaragta aad u wanaagsan ayay ku socdaan sida aad la socotaan waxa maaragta guulo waaweyn laga gaaray ee muddadii 6 bilood ahayd ee dagaalku uu socday guulo waaweyn ayaa laga gaaray gobolada dalka gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galgad maaragta Galbi waxaan rabaa maanta inaan idin la wadaago war farxad leh oo shacabka Soomaaliyeed muhiimad gaar ah u leh howlgalkana macna badan u sameeynaa kaasoo ah in ay maaragta ciidamadeeni ku maqnaa tababarada dalka Eritrea ku maqnaa qaybtii ugu horeysay maanta ay soo degeen maalmaha soo socdana inta hartay ay maaragta soo dhameystirmi doonaan iyaga oo maaragta qayb ka noqon doono dagaalada lagu jiro khawaarijta saad la socotaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed muddo 2 jeer ayuu Eritrea ku laabtay isaga oo maaragta dadaalo gaar ah ku bixinayo in ciidamadaasi ay dalka dib ugu soo laabtaan kadib markay tababarkooda dhameystirtaan kana qayb qaataan howlgalada socda ay ka qayb qaataan alhamdulillah maanta ayay maaragta noo suur gashay qaybtii ugu horeysay inay dalku ku soo degto inta hartayna ay iman doonto waxay dhabar jab ku tahay khawaarijta iyo cid walba oo nabadda maaragta iyo maaragta dalka guud ahaan dhib ku hayso ayay maaragta dhabar jab ku tahay dawladda guud ahaan waxay sii wadi doontaa hadii Ilaahay yiraahdo howlgaladaasi waxay kaloo maaragta sii wadi doontaa horumarinta iyo tayeynta iyo tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maaragta xaqiiqdii kaalin mug leh maaragta ka geystay la dagaalanka khawaarijta hadii Ilaahay yiraahdo mustaqbalka dhow waxay maaragta Soomaaliya ay ku noolaan doontaa iyadoon khawaarij ku nooleen ciidamo tayeysan oo tababaran oo maaragta professional ahna ay maaragta ay lahaan doontaa hadii Ilaahay yiraahdo waa mahadsantihiin salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu ciidamada dowladda ayaa si buuxda ula wareegay degmada Run Irgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe howlgalka lagula wareegay Run Irgood ayaa waxaa hoggaaminayay Cornel Sane Cabdulle oo ka tirsan guutada afraad qaybta 27-aad ee ciidanka xoogga dalka sida warkan ay ku faahfaahinayso xaawi xilkas wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda ay si buuxda la wareegeen gacan ku haynta Run Irgood oo ah degmadii ugu dambeysay ee ay kaga sugnaayeen Al-Shabaab howlgalka lagula wareegay Run Irgood ayaa waxaa horkacayay Cornel Sane Cabdulle oo ah taliyaha guutada afraad qaybta 27-aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Cornelka oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyay inay gudaha u galeen degmadaasi kadib markii ay ka wareegeen dhowr jaho waa sax ciidan
ciidanka waa ku jiraan Ronaldood waana degmo aad u ballaran oo ka baxday gacanta al shabaab ayuu yiri taliye Tani Abdulle sidoo kale wuxuu tilmaamay in dagaal culus uu ka dhacay halkaasii kaasi oo qasaare lagu gaarsiiyay kooxda al shabaab inkastoo uusan cadeynin inta uu gaarsiisan yahay dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay qasaaraha dagaalkaasi dagaalka wuu dhacay waana looga awood roonaaday marka Allaah ayaa mahadasi iska leh gacanta degmada lagu simay ayuu si raaciyay hadalkiisa taliyuhu ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ayaa lagu soo waramayaa inay haatan howlgalka wadaan agagaarka degmada Runurdood oo lagu tirsan yahay gobolka ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka oo lagu soo waramayaa inay haatan howlgalka wadaan agagaarka degmada Runurdood oo ka tirsan gobolka Shabeelada Dhexe si ay uga hortagaan weerarka rogal celinta ah oo uga iimaanaya dhinaca xogagaal shabaab talaabada ay maanta qaadeen ciidamada huwanta ay ka dhigeysay in guud ahaan al shabaab laga xoreeyay degmooyinka gobolka Shabeelada Dhexe ee Hirshabeelle mid ka mid ah darawalada gudoomiyaha hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa isku dhiibay dagaalamayaasha al shabaab al shabaab ayaana ninkan oo lagu magacaabo Xuseen waxa ay soo bandhigeen cod ay ka duubeen sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere darawalkii hore ee gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan haddana ka mid ah xubnaha golaha shacabka ayaa waxaa la xaqiijiyay inuu u goosay kooxda al shabaab iyadana kooxda al shabaab ay sii deesay cod laga duubay ninkaas oo magaciisa lagu magacaabo Xuseen arintan ayaa dhalisay hadal heen iyo shaki weyn oo baraha bulshada la isla dhaxmarayay waxaana jiritaanka hadalkan si xaqiijiyay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo cod dheer soo duubay gudoomiyaha hore ee golaha shacabka ayaa shaaca ka qaaday in ninkan uu la shaqeynayay muddo 4 sano ee la soo dhaafay wuxuuna sheegay inuu ka soo raacay wasaaradda gaashaandhigga oo xilli wasiir ka soo noqday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ninkan wuxuu qayb ka ahaa darawallo wasaaradda gaashaandhigga in muddo uu shaqeynayay isla markaana gaadiid si gaar ah dawladda Mareykanka noo siisay ayuu darawal ka ahaa ayuu hadalkiisa si raaciyay ninkaas darawalka ayaa wasaaradda gaashaandhigga ka soo raacay gudoomiyaha golaha shacabka wuxuuna ii ahaa darawalkeegii gaarka ayuu ku yiri Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan sidoo kale wuxuu intaas ku daray inuusan garanaynin sababta rasmiga ah ee ka dambeysa arintan ku dhalisay inuu ku biiro kooxda al shabaab ninkan Xuseena oo 4 sano wax ka badan la shaqeynayay gudoomiyaha golaha shacabka ayaana la haynin sabab rasmi ah oo ugu biiray kooxda al shabaab balse gudoomiyaha ayaa waxa uu qeyl u raadiyay in Xuseen hadalkiisa uu qalqal badan ka muuqday isla markaana u muuqday qof la handaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan gudoomiyaha hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo hadda ku maqan dalka dibadiisa ayaa sheegay in ninkan laba maalin ka hor uu ka tagay gurigiisa magaalada Muqdisho kadibna markii la waayay lagu wargeliyay hay'adaha amaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya si ay dabagal ugu sameeyaan laba maalin ka hor ayuu gurigeega ka tagay hal maalin markii uu maqnaana waxaa loo sheegay qolada amniga ayuu hadalkiisa si raaciyay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan sidoo kale wararka kale ee madax banaan ee warbaahinta helays ayaa sheegaya in ninkan baxsaday oo u galay kooxda al shabaab waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ninkan uu ahaa darawalka gaarka ee gudoomiyaha hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan balse gudoomiyaha oo cod dheer soo duubay ayaa waxa uu sheegay in Xuseen ilaa iyo hadda wax ku qasbi arrinkan uusan ogeyn balse laamaha amniga ay ku wargeliyeen in ninkan arintiisa dabagal lagu sameeyo wuxuuna gudoomiyaha hore ee golaha shacabka u sheegay darawalkan inuu ka soo raacay wasaaradda gaashaandhigga xilliga uu ahaa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya kala shaki xoogan iyo hadal heen kala duwan ayaa ka dhalatay hadalkiisa wuxuuna sheegay in Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan loo baahan yahay hay'adaha amniga in baaritaan dheeri ay ku sameeyaan arintan sidee u dhacday laamaha amniga dowladda ayaa gacanta ku dhigay rag hubaysan oo dhac ka geysanaya xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho raggan hubaysan ayaa lagu soo qabtay howlgallo ka dhacay degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir sida warkan ay ku faahfaahinayso Fartoon Cali ciidamada dawladda Soomaaliya oo kordhiyo howlgallada haatan ka socda magaalada Muqdisho ayaa maanta gacanta ku dhigay laba nin oo hubaysan kuwaasi oo dhac ka geysanayeen degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay labada nin oo ku hubaysan qoryaha AK-47 waxayna wateen mooto bajaaj sidoo kalena gacanta lagu dhigay mootadaas wararka soo baxay taliska booliska ayaa lagu sheegay in xilliga la soo qabanayay raggan ay dhac uga geysanayeen dadka shacabka isla markaana loo gudbin doono maxkamadda sidoo kale ciidamada booliska ayaa u mahadceliyay dadka deegaanka ee soo gudbiyay xogta raggan oo dhac baahsan ka waday xaafada ka tirsan degmada xalay ayaa ahayd markii rag hubaysan oo qorsheynayay inay weerar geystaan lagu qabtay degmooyinka Deynila iyo Kaaraan kuwaasi oo ka tirsanaa al-shabaab dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in tallaabooyinka ay qaaday iyo howlgallada ka socda
looga hortagayo falalka amni darada ee mararka qaar ka dhaca gudaha caasimada. Si kastaba kooxda Al-Shabaab oo dagaal lagu furay gobolada ayaa culays soo saaray magaalada Muqdisho, waxaana u sii dheer burcad hubaysan iyo ciyaaro weero ka dilaacay caasimada. Guddiga amniga ee baarlamaanka dalka ayaa waxa ay dalbadeen in golaha shacabka la horkeeno wasiirada amniga iyo gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa ay soo jeediyeen in loo baahan yahay in golaha shacabka la horkeeno mas'uuliyiinta amniga u qaabilsan dalka si loogala xisaabtamo xaaladaha amni darro ee dalka ka jira. Guddiga amniga ee baarlamaanka ayaa dalbaday in golaha shacabka la horkeeno wasiirada amniga iyo gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya si loogala xisaabtamo xaaladda amni ee dalka. 22 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ayaa muushin ku aadan amniga dalka u gudbiyay gudoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madobe, waxaana ay sheegeen xildhibaanadu in amnigoodu uu khatar ku jiro isla markaana ay u baahan yihiin xasaanadda xildhibaanka in meel la saaro. Xildhibaanada oo cod loo qaaday ayaana ku kala aragtidu wanaaday in golaha la horkeeno mas'uuliyiinta amniga dalka, iyadoo ona qaar ka mid ah ay soo jeediyeen in wasaaradaha amniga iyo gaashaandhiggu ay la yimaadaan qorshe dhab ah oo ay ku sugayaan amniga dalka. Gudoomiye, meesha waxaan u nimid siboorka guddiga amniga oo wada jiro ay soo gudbiyeen in halkana looga sii daayo. Waa la dhagaystay talaabta ku xigta gudoonka leh, dooda haddaad furtayna si wanaagsan u fur oo aan ka doodna aragtideena aan dhiibanno. Haddii aragtidii guddiga amniga la qaadanayana adiga go'aan ka gaar, doodaas aad qofna u sii deynayso, xubnaha qaar aad u sii deynayso nagada. Waxa kaloon leeyahay guddigan amniga gudoomiyahoogii hadduuba diida in riboorka halkan loo soo gudbiyo, guddi lagu kalsoonaan kara maaha, waa in dib loo eego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. U yeerista taliyayaasha ciidamada booliiska, xooga dalka iyo nabadsugidda, u yeeristoodana waxay ka dhalatay rabitaanka baarlamaanka oo nagu qanci waayey markii halkan dooda ahayd in loo yeero. Ayay aada u jeclaayeen in 13 xildhibaan aan meel la galno oo aan dhahno taliyayaasha saasay idiin dhaheen. Waxaan ka door bidnay inaan hortiina keenno oo idinka su'aalo weydisaan. Laba nooc ba idinka ay idin jirtaa inaad aad u gashiin in muxuu ahaay shir albaabadu uu xiran yahay oo su'aalo lagu weydinayo oo ay saxaafadda joogin aad u qabatiin taliyayaasha haddii la rabo sir in la qariyo, iyo wax culeysaho ka jira male sababta sharciyada muxuu ahaay amradan loo soo bixiyey oo ciidamadii kontaroolada joogeen ay xildhibaanadu cadaadinayeen oo loo kala saari leeyahay muxuu ahay shacabki iyo xildhibaanada loo kala saari leeyahay oo xasaanada loogu muxuu ahay loo xadgudbay. Wax noocaasi wax u dhowaaya wax la weydinaya inaad weydisiin iyo saxaafadda joogtana idinka idiin taala. Dhanka kale, xildhibaanada qaar ayaa ka hor yimid in si toos ah baarlamaanka loo horkeeno madaxda amniga qaranka, balse ay haboon tahay in marka hore ay shir ka yeeshaan guddiyada amniga iyo difaaca ee baarlamaanku. Waxaa guddi kasta waxa loo sameeyey wasaarad baa loo sameeyey. Waxaan rabnaa anaga marka hore guddiga amniga haddaan nahay inaan la kulanno, waana wasiirka la kulanna, waana jadaaladii la kulanna, kabacdi wax ka soo baxo inaan horkeedna baarlamaanka. Laakiin si toos ah in loo xiriiro oo baarlamaanka la dhex keena madaxdii arrintaa waxaa ka ahay waa ka soo horjeedaa guddiga anaga uu ka soo horjeedaa. Waxa waay waa qalad. Baarlamaanka waxaa la keenaa waxa la soo dhameeyaa la keenaa. Arrimaha ammaanka waa wax xasaasi ah. Wax in kor loogu tanaagoodo oo meeshaan iyadoona geed weyne intaan la imaanin, waxaa la yidhi geed yaroo baa la tagaa, hoos aan la isku warsanin, oo aanan guddiyada hadda sida gabadhu sheegaysay howlaha shaqada ku leh aysan waajibaadkoodii howlahooda ay kusoo guwadan banaanrig inta la keeno in meeshaan lagu buuqbuuq waa la fiican yahay. Shabaabkana shaqadiisu waa inuu annaga sukaana mashquulin intaan ayagu ku mashquul lahay. Waxaan codsanaynaa howlaha ammaanka wax laysku tuurtuuri kara ma ahan. Xildhibaanada xasaanadooduna waa wax meesha yaalla, ammaanka sugistiisuna wax meesha yaalla, ciidanka iyo mas-uuliyiinta laga eed sheeganayan waa laba seef af leh dhexdooda ku jiraan. Meesha annagaa joogi jirnay annagaana naqaana culayska iyo waxa ay leedahay.
هذا الكن أي واحد وكسر بيجمي حل ساعده إلا صور دافي أمني قدر كه أيهاين كوا حصر ذاك الدوان أي كتيران سلامر كان أي جرين والرأي حمنا كتر سنة شباب كجستين مجرد عاصمة دائم مقدشو يقبل كم إذا قبل هذا الدل كه أو أي كسعودان هول جلدا كدن كه الشباب وده أنا داود يالوركي وتكلس سعتين تلفزيون كعلمي جريس تي في ونقدر نتاي نبت قليو